suxuufi caan ah oo u dhashay dalka mareykanka ayaa geeriyooday isagoo si toos ah u tabinayay ciyaaraha adduunka ee ka socda ka, dalka katar grant wall oo afartan iyo siddeed jir ah ayaa istaagga ka dhacay iyadoo wakhtiga dheeriga ah uu bilaabmay ciyaartii xalay ee argentina iyo e netderlands warar horudhac ah ayaa sheegaya in laga yaabo inuu wadna xanuun ku dhacay balsi taasi weli si rasmi ah looma xaqiijinin bishii hore ayaa ahayd markii master wall ay muddo kooban xidheen mas-uuliyiinta qatar isagoo isku dayay inuu ku galo garoonka isagoo xidhan shaadka midabka qaansuroobaadka taasi oo taageero u muujinaysa xuquuqda dadka la ysku yidhaado lj bit bayaan ka soo baxay xidhiirka kubadda cagta maraykanka ayaa lagu sheegay in ay ka naxeen warka geerida wariyahaasi taageerayaasha kubadda cagta iyo saxaafadda waxay waayeen grant oo soo bandhigayay sheekooyin xiiso leh oo madadaalo leh oo ku saabsan ciyaaraha ayuu yiru bayaankaas e ka soo baxay ee xiriirka kubadda cagta ee mareykanka qoraal ay sidoo kale soo dhigtay barteeda twitter-ka xaaska master wal selina goonde ayaa ku sheegtay inay naxsan tahay waxayna intaasi ku dartay inay aad ugu mahad celinayso taageerada ay ka heshay saaxiibadeeda maser warl ayaa dhalashadiisii afartan iyo siddeedaad u dabaaldegay ee maalintii khamiista ee lasoo dhaafay waxa uu isniintii lasoo dhaafay websaytkiisa ku soo qoray in tobankii maalmeyd o lasoo dhaafay uusan caafimaadkiisa wanaagsanayn sidaa darteedna uu isticmaalayo daawo antibayotig ah taasi uu u isticmaalayo qabow loogu shakiyey inuu haleelay ugu dambayntii jidkayga ay adkaysan wayay ayuu ku qoray twitterkiisa tobankii maalmood ee lasoo dhaafay qabowgii aan ciyaaraha ku soo tabinayay ayaa isaameeyey in kasta oo xanuunka qabowga uu sare u kacay ciyaartii mareykanka iyo netderlans waxaana ka, ka dareemayaa qaybta kore ee xabadkayga cadaadiis iyo culays ayuu yidhi ma qabin xanuunka covid nineteen oo baaritaan joogto ah ayaan samaynayay balse waxaan aaday xarun caafimaad waxayna ii sheegeen inay u badan tahay inaan qabo burokito waryaal dhowr a oo u dhashay dalka uke ayaa tacsiya u diray waxaa ka mid ah biyers mogan asagoo sheegay in master wowl uu ahaa muriye maskax furan halka warye henry winter oo ka howlgala warbaahinta times uu sheegay in mater woll uu ahaa nin fiican oo khatar ku ahaa tabinta ciyaaraha waryaha b b c da ee ciyaaraha dan ruan ayaa bartiisa twitter-ka ku soo qoray in maser grant wall uu uh, ahaa uh, uh, waryo aad u fiican oo aada loo qadariyo xidiga ciyaaraha teiniska ee uh, bille jen king ayaa uh, sidoo kale tacsi u diray mer waxa uuna ku tilmaamay inuu qareen u ahaa bulshada l g b t ee dhanka kale afhayeen u hadlay kooxda qatar ee u qaabilsan qorshaynta koobka adduunka ayaa sheegay inay aad uga naxeen dhimashada waryaha mareykanka ee granit wol